wallahi calaykum fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeenna iyo akhbaar bil jumla oo ku saabsan xubinteenna weliba xitaa xubin labaad baad jiri doonta suuqa aan kaga hadli doonaa balse xubintan way furnaan doontaa waxyaaba aad u xiiso badan ayaan caalamka kubadda cagta idinkaga soo ururin doonaa haddii aad ku cusub tahay fadlan subscribe saar sii sheergare dhammaantiinuna u midooba laygto maxaa yeelay kacaan in markaa aad qarxisaan baa la rabaa sistemka youtube-ka odayga uu yaabay google-ka yidhaahdo muxuu ahaa kan aad umaadsantihin soo dhowaada aanu ku bilowneyna adiga kubadda cagta almalaki real madrid wiilkii ka tega ee safka kooxda kubadda cagta paris saint germain isagu aaday ninka la yidhaahdo sergio ramos isagu wuxuu qaadan doonaa koobkiisii ugu horeeyey ee horyaalka markaa faransiiska uu ku qaadanayo macnaha koobka horyaalka ka horeeya suberka baa la ciyaari doonaa caawa p s g ciyaari doontaa haddii uu ku guuleysto wuxuu noqon doonaa koobkiisii 26aad isagu qaadanayo macnaha almalaki wuxuu ku qaatay 25 ayuu sidaas ku haystaa saddexna wuxuu ku qaatay wadankii Spain macnaha 2018 iyo waliba 2012 kadib wuxuu qaadan doonaa markaasi koobkiisii 26aad baa la tilmaamayaa waan arki doonaa nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa loo soo jawaabay Inter Milano si adag bay uga jawaabtay markaa dalabkii kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal Arsenal baryahanba waxay waday ololeyaasha kuwaasi ay doonayso inay ku keento garoonka Emirates Stadium wiilka la yiraahdo Lautaro Martinez mid ka mid ah xiddigaha loogu doondoonista badan yahay Yurub oo dhan sida kelmaddu macno u leedahay wiilkan wiil cajiiba isla markaana dila ah ayaa lagu tilmaamay absolutelyna fantastiga nadiga kubadda cagta ee Arsenal waxay doontay olole qayb ay kaga dhigayso xiddiga Bellerin heshiiska isla markaana la gazette oo la iibinayo laakiin nadiga Inter Milano si cad bay u sheegtay waxay tiri ninkan xilliyareedkan iib maaha haddiiba Bellerin heshiiska qayb aad markaa kaga dhigaysaan annagu waan doonaynaa Bellerin ma aha inaan necbannahay laakiin heshiiskan qayb kama noqonayo cash baan ku rabnaa iibna maaha xilliyareedkan ayaa lagu soo yiri markaa ninkii Lautaro Martinez nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ima almalaki real madrid maalinba warbixin baa laga qorayaa guriga halkaa baryahan sheekooyinku way ku badanayaan sababtoo ah dhibaatada ayaa ku badanaysa marka kooxdaada dhibaatada ay ku badato warbixinada iyo hadalaynta iyo sheekada iyo qormooyinku way ku badanayaano waxay noqonayaan kuwo maalin kasta laga dukaamaysto shabakadaha markaa wax ka qora haddaba waxaa lagu leeyahay laba xidig oo ugu muhiimsanaa kooxda kubadda cagta madrid ayaa lagu leeyahay suuq ayaa la dhigayaa macnaha shabakada mundo deportivo waxay tilmaamaysaa real in suuq ay dhigi doonto laba xidig oo kale cajiiba martin odigar iyo weliba wiilka kale ee velan mandi inta badan martin odigar lama yaabayno laakiin in suuqa la dhigo velan mandi waxay noqonaysaa lama filaan sida kelmaddu macno u leedahay weliba kaa yaabinaysa marka leego haddaba nadiga kubadda cagta ee real madrid waxay doonaysaa wadada inay u xaarto ninkii megal ahaa dambeedka mustaqbalka isla markaana ka mid noqon doona mid ka mid a kuwa ugu fiican caalamka waayo dambeed midix oo balaaya ayaa usoo baxaya kooxda kubadda cagta ee real madrid waan arki doonaa markaa haddaba nadiga kubadda cagta liverpool waxaa loo sheegay wiilka ay doonayeen isla markaana baryahanba ay wadahadal markaale kula jireen qiimaha ay ku heli karayaan wiilka mid kale maaha waa wiilka madow cajiibka weliba adag nin shuba isla markaana maaha nin jijaca marka leego waa nin marka la yidhaahdo Renato Sanchez nin ka soo ciyaaray premier leaga horyaalka waddanka jarmalka muddo markaa isagu joogay laakiin waayihiisa ugu quruxda badan wuxuu la sameynayaa kooxda kubadda cagta lili Renato Sanchez wiilkan portugiiska xulkiisuna markaa kuma xumayn koobkii ugu dambeeyay isagu kala qayb galay sidaasi daraaddeed liverpool shabakada markaa lokeyb waxay leedahay waa loo sheegay qiimaha lagu heli karayo 35 milyan oo markaasi yuuro ayaa lagu markaasi sheegay ama lagu magacaabay qiimaha lagu heli karayo liverpool wiilkan waxay doonaysaa beddel inay kaga dhigto ninkii Wijnaldum ha ka tegin liverpool keligeed maaha barcelona man city iyo naadiyo kale ayaa doonaya wiilkan inay qaataan isla markaana waa wiil mustaqballe marka leego naadiyo dhowr oo weliba xitaa de barcelona kaga badnaayo xitaa koox kale ayaa lagu sheegaya nadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay wiilkadii Loftus Cheek isagu kooxda waa ka tegi doonaa baryahanba sheekooyinka aad bay ugu badnaayeen caalamka kubadda cagta Loftus Cheek in lala xiriiriyo kooxo kale sababtoo ah wiilkan markii uu dhaawacmayba booskiisii si tartiib tartiib buu isagu ku waayay taana waxay keentay in amahyo dhowr lagu diro xilliyareedkana waxaa la filayaa kooxo dhowr inuu isu dhaafo isla markaana amaha uu aado dalabyadii ugu horreeyay ayaa waxay ka imanayaan horyaalka waddankaasi bundesligaha Jarmalka wiilka marka Loftus Cheek waxaa la geyn doonaa baa leeyahay bundesliga Jarmalka Bavaria markaa dhulkeedii ayuu isagu ku ciyaari doonaa kooxo iska macquulo markaasi mustawahooda meel dhexaadka ayaa la tilmaamayaa in safkooda uu matali doono xilliyareedka soo aadan macnaha Loftus Cheek
Chelsea uma ciyaari doona baa leeyahay lama garanayo sababta marka loo dirayo xitaa marka Thomas Tuchel dhawaan wuxuu ku matalay ninkan Michel Ballack muhiimadiisu laakiin ninkan waxaa laga baqayaa awoodiisu marka ay siin weyso boos isagu inuu ku xirto shaxda macalin Thomas Tuchel imma guriga markaasi Old Trafford ama masraxul ahlaam sheekadu waa ka duwan tahay bariyahan sheekooyinkii hore balka halka bariyahan waa waxyaabo xiiso badan baa ka socdo waliba xitaa xiliyareed qurux badan ayaa sugaya sida kelmaddu macna u leedahay waliba loo saadaalinayo naadiga Manchester United Saul wakiiladiisu waxay ka degi doonaan magaalada Manchester iyo waliba magaalada markaas Liverpool iyo magaalada London macnaha saddexda magaalo ayaa loo saadaalinaya ninkii Saul ha isagu inuu tagi karo in ka yar London ayaa la tilmaamaya laakiin labada naadi ee marka loo saadaalinayo waa Merseyside iyo Manchester waa United iyo Liverpool wakiiladii Soomaalnimada isniinta ay barito hore waxay tagi doonaan waddankaas UK waxaana ay go'aamin doonaan baa leeyahay wiilka halka uu isagu ka ciyaari doono macnaha Manchester United waxay noqotay naadiga ugu dhow ee loo saadaalinayo wiilkan inay qaadan karaan isla markaana naadiga kubadda cagta Liverpool malaha waa lagu garaaci karaa laakiin way qaadan karaan labaduba hadda waa musharaxiin lama garan karayo marka kooxda qaadan doonta baa la yahay imma naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilka ay ku matalaan Messi ga mustaqbalka mid ka mid ah xidigaha ugu cajiibsan ee soo saartay akadeemiyada La Masia wiilka la yiraahdo Ajax Coyado waa wiil cajiib ah absolutely fantastic bariyahanba waa la hadal hayay laakiin waxa la tilmaamayaa ka soo aadan gibi ahaan bayna lagu arki doonin garoonka Camp Nou xitaa Barcelona B Johan Cruyff kuma ciyaari doonto marka oo wiilkan lama sii joogi doono baa la yahay Barcelona waxay go'aan ku gaartay wiilkan iyadoo ama inay ku dirto Ajax Coyado waxay heshiis la gaareen kooxda kubadda cagta ee Club Braga ninkan isagu halka buu aadi doonaa xilereedka soo aadana halka buu isagu ku ciyaari doonaa wiilkan marka ma sii joogi doono garoonka Camp Nou Stadium isla markaana waxa la doonayaa khibrad inuu soo kasbado sababtoo ah wiilka waa wiil mustaqbal leh waana uu mid ka mid ah kuwa ugu fiican ee soo saartay akadeemiyada waliba xitaa laadadka xorta sida u dhalinayo sida markaasi 4-3 dig awood u leeyahay inuu dhaafo wiilka inta laga yaabo mucjisadiisu ayaa Lionel Messi la matalay inkastoo Messi iyo Ronaldo sida kelmaddu macna u leedahay dad aan lagu matali karin ama xidiga kale oo ka ciyaara maxay yare iyagu way ka duwan yihiin marka la eego kuwa kale imba naadiga kubadda cagta Juventus war cusub bay markaa iyadu soo bandhigaysaa waxa leeyahay waxay dhameystirtay heshiiskii xidiga Kayo Jorge ninka Kayo Jorge ama Kayo Jorge ninka waxa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Brazil mid ka mid ah ayuu ku imanayaa Juventus inuu ku biiriyo marka leego naadiga Santos ayaa doogeeday marka leego waliba xitaa wiil cajiib mustaqbal buu isagu ahaa waxa la tilmaamayaa 1.5 milyan Santos baa qaadatay waliba xitaa ninkan wakiiladiisii waliba xitaa lacag kale ayaa la tilmaamayaa lacagta wadar 3 marka milyan baa lagu qiyaasay wiilka ay ku soo qaateen 2022 buu heshiis qalinka ugu duugay wiilka waxa lagu leeyahay 1.5 milyan waxa la siin doonaa kooxda kubadda cagta ee marka Santos hadii wiilkan Champions League marka isagu door uu ka caawiyo mustaqbalkan wax badan uu la sameeyo marka Santos wiilkan mustaqbalka xitaa ama inuu kugu soo laabtay suuragal laakiin todobaadka soo adankaayo talyaaniga buu tigi doonaa tijaabada caafimaadka uu gudbi doonaa kooxda kubadda cagta Juventus buuna ka tirsanaan doonaa sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay Harry Kane ayay go'aamin doontaa todobaadka soo aadan baa leeyahay macnaha todobaadka soo aadan lama kala baxayo heshiiska Jack Grealish isniinta waxa way war cad baa ka soo baxayo Britain iyo maalmahaas oo laga yaabaa naadiga kubadda cagta marka iyadu Cityna Harry Kane bay doonaysaa iyadu inay soo qaadato marka labada xidig ee si weyn loo hadalhayo isla markaana maalmahaas soo aadan ay go'aaminayso kooxda kubadda cagta ee Manchester City marka isniinta war cad baa horto markaasi laga sugay maxay la tobarkii isagu inuu ku noqdo baa laga sugayaa ninka waliba xitaa naadiga kubadda cagta City iyadu waxay doonaysaa Jack Grealish inay go'aamiso saacadaha soo aadan marka aad baa loo hadalhayaa sheekadu mana sahlana wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in midkood horta ay qaadan doonto marka Man City labada kuma qadi doonto mid uun way qaadan doonta balse laakiin midka kale Tottenham baa marka aad looga shakinayaa wiilkan hadii marka Aston Villa 100 milyan la siiyay Harry Kane imisa laga dalban karaa 100 milyan hubaal waxa way kama soo degayso kooxda kubadda cagta ee Tottenham inkastoo ninkan uu ku adkeysanayo isagu inuu ka baxo kooxda kubadda cagta ee iyadoo Tottenham sidoo kale City waxa leeyahay dagaal adag bay ku jirtaa isla markaana dagaalka adag wuxuu qusayaa qaanuunka sharciga dhaqaalaha naadiga kubadda cagta ee City waxay dhowr maxkamadood iyadoo ay u tagtay sidii marka loo bariyeeli lahaa laakiin wali waa lagu dhagan Premier League baa ku dhagan tii kale waa kasoo fakatay maxkamadii kale ee markaasi Europe iyo UEFA ee shakooyinka waa kasoo gudubtay laakiin waxaa lagu dhagan gudaha Ingiriiska wilina marka way ku jiraysaa baa leeyahay sidoo kale naadiga kubadda cagta Arsenal wiilkooda cusub ee dhawaan galka Ben White tababarkii ugu horeeyay buu la sameeyay isla markaana wiilkan kulamada
waa ciyaaraya isagoo cajiib kulamada soo aadano ah ninkan absolute waa fantastic waa lagu leeyahay nadii uu kubadda cagta Gunners Arsenal wiilkeedu waa wiil mustaqbal leh sanadaha soo aadana kooxdu wax badan ka bedelay baa liiro kuntu bilan bay ku soo qaatay ninkii ahaa min kulamada soo hajeeyay waa kulamo badan buu isagu ciyaari doonaa xileerad soo aadan balay 36 kulan buu isagu ciyaaray xalqadiisa uu iman doonta maalmaha soo aadano waa laga shaqeynaya hadii uu rabi raali ka noqdo marka waa ka imma nadiga kubadda cagta Juventus wuxuu ku fashilantay baa liiri ninkii ahaa wiilkii cajiibka ahaa yaa taqaanay inay kooxda kubadda cagta Sassuolo Locatelli. Locatelli heshiiskiisa wuu ku fashilmeen baa la tilmaamayayo looma noqonayo maxaa yeelay lacagaha ay soo bandhigtay uma aragto kooxda kubadda cagta Sassuolo wiilka lacaga lagu qaadan karayo imma nadiga kubadda cagta Juventus lafteedu wuxuu u aragtaa qiimaha sax inuu yahay samarkana nafis baa yiriba waxaan u aragnaa qiimaha saxda inaan ka gudbinay samarkana ka badan wiilkan u qalmin marka la eego waxaan ka hadli doonaa weliba xataa dunida kubadda cagta maanta ay ka hadlaysaa Ballon d'Or-ka cidda u sharaxa marka la eego ma Messi mise Jorginho mise Kante yaa la siin karaya kuwa marka Messi ka soo taageera waxay ku leeyihin ma Ballon d'Or-ka baa sanadkan sheegi kartaan xitaa banaankeenoo taala kuwa markaasi Jorginho iyo weliba Kante taageera waxay ku leeyihin Jorginho ninkii dhammaa ee qaatay koobka Yurub se loo siinin kale waxay ku leeyihin kanti waa laga cabidxinaya maxaa yeelay ninka ayaa isagu mudan horta dooda halka bay kala maraysaa laakiin haddii uu ku guuleysto Messi wuxuu noqon doonaa mid ka mid ah ragga ugu badan iska daayay wadamada ayuu barbareyn doonaa waddan ka badan ma jiri doono baa lagu leeyahay isagu Lionel Messi abaalmarinadii Ballon d'Or-ka isagu qaatay fiiri waxa lagu leeyahay Jarmalka 7 jeer bay iyagu ku guuleysteen 7 xidig waa marka uu qaatay 7 jeer bay qaatay marka la eego Samar Matthews iyo Willy Rominger 2 jeer ee Beckenbauer iyo Muller ayaa wada qaatay marka la eego sidoo kale 7 jeer Netherlands oo kale waxay ku guuleysteen iyaguna 7 baa la tilmaamayaayo laakiin 3 xidig bay noqonayaan Van Basten oo 3 iyo waliba markaas Cruyff iyo waliba ninkii kale Ruud guuleeda ayaa 3 saas ku wada qaatay 3 ayaa Portugiiska sidaas oo kale uu qaaday marka la eego Fiori Cristiano oo markaas isagu 5 jeer qaatay Vigo iyo waliba marka ninkii kale Eusebio iyo saddex xidig un baa qaatay laakiin 7 jeer bay ku guuleysteen ka waran France 6 jeer bay iyagu qaatay marka la eego waa Michel Platini 3 jeer iyo waliba ninki Beben ah iyo waliba ninki kale marka qaatay isagu Zidane iyo Koba ayaa wada qaatay marka la eego 4 xidig un bay noqonaya marka Messi 1 xidig baa Argentina u qaatay taariikhda 1 xidig baa qaatay 7 jeer buuna marka qaadanaya hadii uu ku guuleysto marka kale Messi 1 xidig baa laga hadlayaa oo Argentina dhan u qaatay taariikhda wuxuuna la sinmayaa wadamada ugu badan ee tirada haysta marka la eego sida kelmaddu macno u leedahay marka waa ka duwanaan doona baa la tilmaamayaa Talyaaniga shan bay marka ay u qaateen shan xidig oo kala duwan ka Navarro Bacci iyo Oliver Rossi iyo Oliver Rivera iyo ninkaas Vori la yiraahdo saas baa la tilmaamayaa fiiri xileereedka soo aadan Barcelona waxaa lagu leeyahay weerarkeedu looma istaagi karo Ilaahay naguma soo aadiyo baa lagu leeyahay war fiiri DGM ama GMD weerar la yiraahdo ayaa afka hore ku taagan waa Griezmann ninkii kale Messi ahaa iyo ninkii kale cajiibka ahaa Memphis Depay saddexda inta weerarka lagu soo saaro halka Messi uu ka soo qaroofinaya iska daa Griezmannkii soo wada Depay waa kan ayaa siduu kugu shuuday waliba xileereedka soo aadan taydhigi doonaan baa lagu leeyahay war waa dunida oo idil saaka waa ka yaabtay kulamada isdiyaarinta kuwan waxa la yiraahdo iyagoo Messi ka maqan yahay ayay sidan yihiin markii Messi loo keeno sidee noqon doonaan waqtigii waayaha horyaalka noo furmo marka baan ogaan doonaayo haddaba maanta waxa loo dabaaldegayaa baa la yiri maalinta saaxiibtinimada markaasi marka happy friendship day ayaa loo dabaaldegayaa baa la yiri waxa lagu leeyahay ha noqdeen rag badan oo saaxiiba saaxiibtinimada fiiri waxaa jira markaasi ninkii ahaa Suarez iyo Messi oo kale waa saaxiiba cajiib isla markaan laga dambeeyo sidoo kale ninkii kale ee ahaa Ronaldo iyo Marcelo waa saaxiibtinimo marka cajiib ka dhacayso aad loo leeyahay markaasi loo qadariyo laakiin saaxiibtinimadiisa noqon baa la yiri Icardi iyo waliba ninkii ahaa Maxis Philippe Maxis isagu markaa ninkii uga cambidxeeyay nin gurigiisa ku soo dhaweeyay oo aakhirkiina qatarad daahir uu isagu kaga gudbayo aakhirkii uu kala dafay marka qataradiisii dhammayd isagu marka uu la baxsaday baa leeyahay marka waxa leeyahay ma sahlano marka Icardi oo kale yay idinka noqon baa la yiri saaxiibtinimada qatarada uu la tagay waxaan ku sheegi doonaa ugu dambeyn La Liga wax badan baa iska bedelay marka la eego fiiri La Liga sanadkii 2012-kii shaxda ugu fiican FIFA marka bro ay bixisay iyaga baa marka la wada siiyay fiiri Cristiano Ronaldo daba ku jiray Falcao isboo Atletico ciyaaray Marcelo Ramos iyo Messi Andres Iniesta Xavi iyo Dani Alves Niki ahaa BK ahaa Real Madrid oo Xavi Alonso iyo Iker Casillas macnaheedu hal laacib oo meel kale ka ciyaaray laga ma helin ilaa iyaga un bay maalka wada hayeen bayn kulankii saaxiibtinimo ee kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal iyo Chelsea ayaa la ciyaaray isla markaana kulanka aad baa loo wada sugayo
garowid buu soo gabagabeeyay kulanka cajiib ah waliba unbelievable buu ahaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal afkaba ciidda loo daray iyadoona xidigii Ben White uu ka soo muuqday kulankaas markana muhiim waa wiilka. Sidoo kale nadii kubadda cagta Chelsea laba gool iyo gool bay ku adkaatay waliba waxay ku garacday kooxda kubadda cagta Blues Chelsea ciyaar Emirates ka dhacday. Kai Havertz ayaa gool qurux badan markana ka dulqaaday ninkii ahaa markaasii Leno isagu ka dhaliyay 72 daqiiqo markii ahayd laakiin Granit Xhaka ayaa isagu gool kale ku barbariyay gool iyo gool iyadoo ahayd. Sidoo kale ninkii ahaa Tammy Abraham ayaa laba gool iyo gool ka dhigay ciyaartaas markana. Kai Havertz iyo Abraham ayaa Chelsea u dhaliyay halka kooxda kubadda cagta Arsenal iyo goolka ay keeneen Ben White ayaa lagu bedelay ninkii markaasii ahaa Holden 46 daqiiqo markii ciyaartu ahayd ninkii Tavares taa uu ciyaaray Arsenal. Sidoo kale Konga ayaa fursad la siiyay Nketiah iyo Willian markaasii. Sidoo kale Chelsea iyo Danny Drinkwater iyo Oliver Sterling iyo Dion Sterling baa laga hadlay midkii City maaha. Sidoo kale Hakim Ziyech Beshwai iyo Oliver kuwa kale xitaa Kiba isagu waa uu ciyaaray. Gudaan xubinta wararkeena iyo Oliver markaasii kulankii dhacay iyo Oliver war kale oo naga inta xubinta suuqaban kulanka.